munaasabadan oo ahayd mid xadhiga looga jariyay isla markaana lagu furayay faracii lixaad ee jaamacadda daaha ay ka furan doonto magaalada Buuhoodle. Xafladdan ayaa waxaa ka soo qayb galeen dhammaan qaybaha kala duwan ee bulshada gobolka Cayn. Ayaa waxaa ugu horreyn halkaasi ka hadlay Ibraahim Faarax Cabdi oo ah guddoomiyaha jaamacadda daaha faracooda magaalada Buuhoodle, waxaana uu sharaxaad ka bixiyey kulliyadaha kala duwan ee jaamacaddu ku shaqayn doonto. waxaa la furay sanadku markuu ahaa 2012kii waxaa laga furay magaalada qaranka soomaaliya muqdisho. jaamacadda waxaa la aasaasay oo muasisi inuu ahaa kuwaro ama aqoonyahanno isu tegay oo ah ka fakerayay in ay furaan waxna ka bedelaan aqoon tayada waxbarashada. sidaa darteed jaamacadda Dalhousie International University waxay aqoonsi buuxda ka heshay isla markaa 2012kiiba wasaaradda waxbarashada hidaha iyo tacliinta sare ee Soomaaliya. ujeedooyinka iyo ahdaafta loo aasaasay ama loo furay waxaa ka mid ah in jaamacaddu u adeegto deegaanka kana sababta bixiso baahiyaha waxbarashada iyo duruufaha kale. baahiyaha waxbarashada markaan leenahay waa maxay? qofkii waxaa jiri jirtay heer ardayda sekondariyada ka baxda ay u aadi jireen deegaano kale waxbarashada ay u aadi jireen jaamacadaha. dhinaca kale waxaa halkaasi ka hadlay qaar ka mid ah mas-uuliyiintii ka soo qayb galay oo ay ka mid ahaayeen wasiirro ka socday dowlad goboleedka Puntland. xubno hadda jaamacaddii ka socda xaruntoodu weydeen inay lama joogaan, taana waa ka cunqaaranaynaa. xafladda furitaanka jaamacadda Dalhousie caqabada waa laga soo gudbay. maanta waxaa ku yaala iskuullo waaweyn oo sanad ku tagay. hadda sanadkan foonfoorka waxaa fadhiistay 200 oo arday wax ku dhow yaa foonfoor keliya fadhiistay. waa foonfoor keliya fartan anagu iskuulka dhan foonfoorada markaan gobolka jiray lixaanu ahay. hadda 200 wax ku dhow baa fadhiistay. maxaa markaa ay ku tilmaamaysaa in laga soo gudbay caqabadii dugsiyada hoose dhexe iyo sare? marka koowaad waan soo dhaweynaa jaamacadda, waxaan leenahay Dalhousie International University soo dhowo, waxaan kugu soo dhaweynaa insha allahu tacaala haddaan nahay bahdi waxbarashada. aabbahalkooda ardayda sekondariyada ay deegaano kale u doonan jireen waxbarashada, waxaan leeyahay jaamacaddan iyo jaamacaddeenii horeba aynu ka faa'iidaysano deegaankeena ayna imaansano. tacliineed waa waxyaabaha qofka maskaxdiisa uu ku raaxaysanayo inuu goobjoog ka ahaado ama uu arko ama uu maqlaba. haddan waa soo dhaweynaynaa khayr allaha siiya ragga imaama maamulayna waa ku mahadsan yihiin. run ahaanti aad iyo aad ugu faraxsanahay xafladda qaymaha iyo qaayaha leh oo lagu daafurayo jaamacadda. waxaan aad ugu faraxsanahay inaan kasoo qayb galno daafurka jaamacadda, waana loo baahnaa riyaal in jaamacad laga sameeyo Buuhoodle. jaamacaduhu waa meelaha qura oo dadku wax loogu bedeli karo aqoontooda. waxaan shucuurteyda ma kulmi karo inaan kasoo qayb galo kulanka jaamacadda. aad baad ugu mahadsantihiin. anaga wixii aan idiin ballanqaadno waa diyaar. aad waxaan ugu mahadcelinayaa marka ugu horreysa inaad kasoo qayb gashaan furitaankan Dalha ee nagala soo ku soo koranay gobolkan Cayn ee waxbarashadiisa qayb way ka taaban doonto oo waxa aad iyo aada loogu baahan yahay. ujeedaduna waa hal shay, lama soo koobi karo hadal yar oo kooban. haddii aan u arkana jaamacaduhu maxay qabtaan, laakiin waxaynu isla garaynaa keliya in ay yihiin cidda keliya ee dalka wax ka bedeli karta markii loo eego xagga siyaasadda, markii loo eego xagga dhaqanka, markii loo eego xagga dhaqaalaha, markii loo eego xagga tacliinta, markii loo eego qayb kasta oo mujtamaca saamaysa jaamacadaha ayaa wax ka bedela. ugu dambeyntii jaamacaddan ayaa sheegtay inay bixin doonto kulliyado kala duwan oo dhinaca aqoonta. mel ismaaciil haradiga Daryeel TV Buuhoodle. adeega cusub ee shirkadda dahabshiil iyo ii dahab haddaba macmiil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adiga oo jooga gurigaaga ama mise goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.